kalsan tv waa codka shacabka allah uu naxariistay waxa maanta magaalada hargeysa aas qaran lagu sameeyay agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland marxuun Cabdikariin Haashi cilmi oo ku geeriyay dalka Hindiya aaska qaran ee loo sameeyay marxuumkani ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo mas'uuliyiinta asxaabta xisbiyada qaranka qaar ka tirsan golaha wasiirada taliyaasha ciidamada kala duwan abwaano salaadeen xildhibaano iyo qaar ka mid ah shacabiga Soomaaliland waxaan ugu wareyntaasi tiiraanyo lagu diray eelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumkani Cabdikariin Haashi cilmi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaana hadaladiisii ka mid ahaa gudoomiye xisbiga muxaafadka ee kulmiye mujaahid muuse biixi cabdi iyo qaar ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda soomaaliland oo aaskani ka soo qayb galay ayaa ilaahay marxuumkani uga baryay inuu jaradii firdowse ka waraabiyo waxaana hadalladoodii ka mid ahaa wuxuu ahaa iminka agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga muddo ilaa 8 sano nin aad iyo aad u afgaaban oo aad binaadamka ammaan helo ahludiina qof ka cawda malaha 10 sano ninkaa lama arag oo isqabsadeen ama istilayeenba nin ilaahay asluubi akhlaaqsiyeeba u ahaa dhammaanteenna waxaanu nahay addoomme ilaahay waxaynu nahay dad ku xukuman geeri waynu wada dhimanaynaa rasuulkeennii suubanaa ee inoogu fadliga badnaa baa dhintay oo ilaahay yidhi innaka mayitun wa innahum mayituun adna waad dhimanaysaa isagoo nool baa ilaahay ku yidhi kuwa kalena waa dhimanayaan kuu goodeeyey eele wuu inaga dhiman doonaa qofba maalin bay u imanaysaa iyo sabab iyo saacad shakhsiyad ifkiisiina u shaqaysay aakhiradiisiina usii camal falay buu ahaa ilaahay baa intaba ka jazaay siinaya waxaan halkan taasi uga diraynaa agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga marxuum Cabdikariin Haashi cilmi oo runtii ahaa nin qarankan qiimo badan ku leh maraxaahil badan iyo maray Soomaaliland meel adag maraysayna naftiisa u huray waxaan leenahay allah uu naxariisto qoyskii qaraabadii shaqaalay wasaaradda gaashaandhigga iyo guud ahaan qaranka Soomaaliland ilaahay samir iyo iman ka siiyo waxa iguna aaskani qaran ee loo sameeyay marxuun Cabdikariin Haashi cilmi ka hadlay taliyaha ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland nin afkaaban oo dadku ixtiraamaan oo hurudiina oo raxiima oo aada loo qadariyo oo sharaf badan buu ahaa Cabdikariin allah uu naxariistay marxuumkani maanta lagu aasay magaalada hargeysa Cabdikariin Haashi cilmi ayaa ahaa shaqsi taariikh dheer ka soo galay qaranimada Soomaaliland sidoo kalena ka soo shaqeeyay meelo kala duwan iminkana ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Cabdillahi Maxamed Faarax Cabdillahi Riiraash telefishinka caalamiga ee kalsan magaalada hargeysa